Hey you guys, welcome back to my channel. If you want to know how I created this simple eyeshadow tutorial, please keep on watching. Don't forget to give thumbs up if you like the video and subscribe to my channel for more videos. Thank you for your support. يا أصحابي maanta waxaan sameynayaa eyeshadow yar oo maaragtay qafiif ah oo laga soo codsaday. marka halkan dhinac waan soo sameeyay hal ujeedaan saas ayuu ku soo baxay. waxaan hadda aan sameynayaa marka ishan si aan idin tuso. marka u horeysa eyeshadowga haddaad doonaysid inuu ku istaago oo maaragtay muddo dheer ku marsanaado oo wax crease ah oo yacni uusan yeelanin, waxaad marka hore aad marinaysaa concealer kasto ku yaala waa okay, dhib male. marka maanta waxaan isticmaalayaa baladkan cusub maaragtay Bayhura nude palette kaas cusub, waa kii ugu dambeeyay hadda ay soo saartay. kalaradaas wuxuu leeyahay qurqurxoon maaragtay saas u eg. marka concealer ayaa badanaaba maaragtay la mariyaa lagu bilaabaa processka u horeeya. marka palettekan wuxuu la yimid concealerkiisii, halkan ayuu ku yaalaa concealer. marka concealerkan palettekan la yimid ayaan isticmaalayaa maanta. fartaadaad ku marin kartaa, brush baad ku marin kartaa, waa adiga iyo maaragtay wixii ku shaqeeya aad jeceshahay. concealerkan runtii waa creamy weeye, si maaragtay fudud ayuu ugu baaba'ayaa isha dhan. laakiin markasta aad makeupka marsanaysid waa in farahaagu ay nadiif ahaadaan, waayo wax jeermis ah iyo uma baahnid waqti. okay, hadda concealerkii baan mariyay. marka waxaan ku bilaabayaa kalarkii. markasta dadka bilowga ah yacni waxaa la doonayaa inaad kalarada qafiifka ah aad ku bilowdaan, sida maaragtay nuurshalka oo kale. kalarada maaragtay iska simbalka ah ayaa wanaagsan inaad ku bilowdid. marka hadda waxaan ku bilaabayaa kalarkan ay ku taalo secret concealerku ku xigaa. kalarkana markasta qafiif ku bilow. kalarka waa inaad eyeshadowga hal mar aadan brushka aadan ka buuxin, tartiib intii aad u baahan tahay marba waad ku kordhisan karaysaa, dhib male. waa tartiibtaadaas kuwad. wax degdegaba haba yaraatee, wax degdega inuusan kugu jirin weeye. meeshaas brow boneka la yidhaaho sama aragtaan laftaasna anigu somehow ma jecli inaan eyeshadowga aan ka dulmariyo. dad way jiraan all the way halkaa gaarsiiya, laakiin waxaan jeclahay halkaas inuu brow bonekaas lafta halkaa ku taala. markastana waxaa la doonayaa inaad saa muraayada aad u eegtid ood kalarka aad sheegaraysid. waxaa la rabaa wixii wax siman inay yihiin, soo ma? waayahay haddeer kalarkii waan marinayay. waa kalarkan secret la yidhaaho. waxaan hadda u gudbayaa kanay ku taalo maaragtay tickle. halkaas waa tickle. isla brushkii ayaan ku isticmaalayaa. marka xoogaa wuu ka yara tiqsan yahay, kan baa tiqsan ay ku taalo tickleka.
okay hadda waxaan marinayaa waxaan yacni aan isticmaalayaa brush aan ku blend gareynayo markasta makeupka waxaa la doonayaa inaad blend gareysid si uu natural u noqdo oo wax maaragtay haba yaraatee harsh line ah uusan makeupka uusan yeelanin. isla brushkayga ayaan ku isticmaalayaa kalarada maaragtay asxaabay kalarada tiqda ah ee rasiinka ah qofka beginnerka ah cusub way ku adkaanaysaa hadhow si uu maaragtay uu u blend gareeyo waayo eyeshadow waxaa la doonayaa inaad blend gareysid xoogaa wuxuu ku wareerayaa meeshii ay ahayd inuu maaragtay blend gareeyo iyo in kale marka markasta kalarada neutralka ah ee khafiifka ah ayaa anigu aan dhihi lahaa ku bilaaba markuwaas aad bay idinku fududaanayaan inaad maaragtay aad si fiican aad u blend gareysaan waayo markoodii horeba dee ay khafiif ahaayeen soo ma waayahay okay si aad halkaa kalar aad ku qurxin karaysid oo yacni fudud aadna u fudud marka baladkan wuxuu la yimid saad u jeedaan kalara waxaa ku jira dhaldhalaal ah oo birbiriq ah oo maaragtay sparkly ah marka waxaan soo qabsanayaa kalarkan maaragtay ay ku taalo daydreamka ayaan soo qabsanayaa waxaan isku darayaa kalarka excitekaas daydream iyo exciteka labadaasaan isku darayaa caadi ahaan marka aad marsanaysid color sparkle ah oo dhaldhalaal leh xoogaa waxaa la doonayaa glue inaad ka hoos marisid laakiin maaragtay bahalkan paletkan somehow xoogaa creamy ayuu u badan yahay kalara maad ah way ku yar yihiin waa wada creamy marka kulley uma baahnid gluega inaad ka hoos marisid sparkligaas saas waad ugu riixaysaa fartaada tartiib soo ma jeedaan waa halkii kalar saad ku qurxisan lahayd waana wax optional ah waad ka dayn kartaa laakiin anigu markasta waxaan jeclahay walaalahay inaan yacni sida aniga dooqayga aan jeclahay inaan idin soo sheego qofkii doonaya laakiin wuu ka dayn karaa soo ma jeedaan haddeer waa halkii kalaree khafiifka ahaa oo xoogaa aan kalarkaas birbirqaya sparkligaasaan mariyey ayaa ka waranaya asxaabay soo qurux maa waa kaas wuxuu ahaa daydreamkii haddana waxaan marinayaa kalarkii exciteka ahaa isla isagii aan ka kor marinayaa baladkan waa balad ma aragtay runtii khatar ah ya sparkly waxaa weeye wax kasta waxaan ugu jeclahay inay xoogaa dhaldhalaal iyo birq yar ay ku jiraan soo ma jeedaan inaad ka helaysaan baan hubaa
xitaa ma qubqubanayo fall out iyo waxba ma leh isaga dhan uuba ku dhagayaa moogta sidii gulo camal caadi ahaan kalaradan birbirqaya way daataan oo wejiga dhan bay kaa halaynayaan laakiin kun somehow wuu ku dhagayaa wuu ku fadhiisanayaa ma jeedaan xoogaa waan isku yara balandi karaynayaa I hope nalku inuu si fiican u soo baxo aniga haddii muraayadda markaan saa u eego qurux weeye okay marka meeshaas ma aragtaan ishaas halkaa gudaheeda ishaa gudaha badanaaba waxaa la mariyaa kalar birbirqaya oo dhalaalaya marka waxaan marinayaa kalarkan ay daydreamka ku taalo ayaan koonaha isheeda aan marinayaa marka halkaa marisid wax light ah oo maaragtay birbirqaya xoogaa isha dhan baa furmaysa isha hoosteedana anigu waxaan jeclahay inaan kalarka kor aan mariyey oo kale aan mariyo ayaan jeclahay marka waxaan ku bilaabayaa kalarkii secretka ahaa iyo ticalkii isha hoosteeda ayaan jeclahay inaan mariyo marka waxaan marinayaa maskaaradii hadeer waxaan rabaa kor iyo hoos inaan maskaaradaas aan mariyo maaragtay iyo liner yar oo korkaas oo aad khafiif ah maadaama makeupka uu iska yahay makeup yar oo maaragtay basiid oo fudud marka intaas ayaan soo sameynayaa waan isku soo laabanaynaa هيا أصحابتا وكان هذا وحن سو سميي عند كورير أيان سو مري ايلاينر كي ماسكارير يا ماركتي يا لاينر عن كوركا كمريي هيا قطر يا نصبه وان هو عينات كاشين هاد بعد ما سنتين داوشا داوتين فضلا هاي لاون إنات صورة شتاكتي هاد فيديو قنات كاشي ama video noocaadana aad doonaysidna ila soo socodsii commentiga maaragtay subscribe ku sameysii aad more videos aad maaragtay aad u heshid aad baan idinka mahadcelinayaa walaalaha dhammaantiin weynakaas haddaba weynakaas yaa iska fiiriyahay wixii fool bilaaya baya